إحنا كمان قرينا إنه إن أوركاون لف مبادئ لغة أساسية مدة صدر يدور سنة ومبادئ ده كده قال ما يجي وده عديد قرن كأهيد وكم بالله هالجن جودي وهايو تيسي قريقة على أركي تيسي قرن كهران على أركي قرن كنا ونقول ده نكية أنكو خطيب لها الحرية ده وقديني تا إنك قرن من aya ka talinta shacabiga ogaadeen inay muqaddas tahay Itoobiya kama aan qarinin ururka nagu rasaas ku diwaan gashan yahay shuruucda caalamka iyo kuwa dawladaha iyo kuwa Itoobiya way ogol yihiin cidna marka kama qarinayno cidna ugama gabanayno meelahaana in laga yiraahdo ma aha waxaan jirin oo ururka iyo madaxdiisa laga maqal in meelaha laga dacayeeyo wax laga sheegsheego ma aha anaga madaxdi ururka ah haddii ay ka talinta ururka laga hadlaa dib leedahay anaga ka hadlayna anaga hadal la qabsado laakiin yaan xubnaha ururka la nashuushadeynin oo aan waxba lagu wareegaysan mudan yar iyo mar weyn warbixinta ururka ee marxaladan ku aadan waxaa iska leh gudoomiyaha ururka oo inala jooga isaga ayaa xaq u leh inuu noo wada waramo inagoo isku dhan warbixinta marka isagaa u deyneyna idinkuna asalaamu calaykum waraxmatullaahi